kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay isku raaceen in ay dib u soo celiyaan xiriirkooda, iyadoo kiiska maxkamadda ICJ ee badda uusan taasi wax saameyn ah ku yeelan doonin. Madaxweynaha ayaa hadalka ka sheegay shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen isaga iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta kadib wada hadalo ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan waxyaabo badan oo ay ka wada shaqayn karaan, isla markaana aysan ahayn in khilaafka dhanka badda uu hor istaago arrimo badan oo dan ugu wada jira labada dal. Waa in aan qaadana waxyaabaha guud ee aan ka simannahay intii ay dadku qaadan lahaayeen kala duwanaanshaha, waana sababta aan u huway in arrinta maxkamadda ICJ ay saameyn ku yeelanayn xiriirka laba geesoodka ah ee labada dhinac. Hadalka madaxweynaha ayaa beeniin u ah war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma, oo qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka kadib kulanka ku sheegtay in Farmaajo uu Kenya u muujiyey in uu ku kalsoon yahay in kiiska maxkamadda ICJ ee ka dhexeeya labada dal lagu xalin doono hab ay labada dal ku wada qanci karaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan la yaabeynin in Monica ay qalloociso xaqiiqda kulanka, sababtoo ah horey ayay marar badan sidaan oo kale u samaysay. Monica Juma, dadka qoraalkeedu ku socdo oo ay la hadlayso waa shacabka Kenya, waxayna isku dayaysaa in ay shacabka Kenya caawa ku seexisa niyad wanaag marka waxay gudanaysaa shaqadeeda, waxaa sidaasi yiri sarkaal ka tirsan Fila Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabad ayaa sidoo kale xaqiijiyay in kiiska maxkamadda ICJ uusan wax saameyn ah ku lahayn soo celinta xiriirka labada dal iyo qodobadii lagu heshiiyey maanta, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay rumaystaan dowladooda oo aysan rumaysanin Kenya. Aniga waxaan ahay dhiga wasiirka arrimaha dibadda Kenya, marka waxaa isweydiin mudan maxay Soomaalidu u rumaysanayaan hadalka wasiirka Kenya oo aysan u rumaysanayn wasiirkooda, ayuu yiri wasiir Cabad. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan hore u sheegtay in aysan marnaba wada hadal ka geli doonin kiiska badda, ayna ku qanacsan tahay in lagu kala baxo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dhageysiga dacwadda oo horey dib loogu dhigay laba goor ayaa hadda la waqtiyeeyey bisha Juun ee sanadda 2020, waxaana maxkamadda ay sheegtay inaan mar dambe dib loo dhigo doonin. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu socdaal ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegayaa inuu dhammaadka bishan uu socdaal shaqo ku tagi doono dalka Kenya. Inkasta oo xogta safarkaasi si rasmi loo ogeyn, haddana ma cadda in uu martiqaad uu ka helay madaxweynaha Kenya uu ku tagayo. Wararka laga helayo safarka Biixi ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in safarkiisa uu Kenya ku tagayo dhammaadka bishan ay kasoo shaqeeyeen siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka Kenya. Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inuu Nairobi kulan kula yeesho madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taasi oo ka dhigaysa Biixi madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliland oo ay qaabilaan madaxweynayaasha Kenya. Safarkan la filayo in uu madaxweyne Biixi ku tago dalka Kenya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay hore u sheegeen siyaasiyiin Kenyan ah in Biixi uu socdaal ku imaan doono Nairobi inta uusan dhammaanin sanadkani. Dowladda Kenya ayaa culays weyn kala kulmaysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus, kuwaas oo ku cadaadinaya in Kenya ay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Soomaaliland. Siyaasiyiintan oo qaarkooda wasiira ayaa xoojinta xiriirka Soomaaliland u arka tallaabo lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya oo xiisad dhanka muranka badda ah kala dhexaysa dowladda Kenya. Dhanka kale, rag ku huweysnaa bastoolada ayaa maanta askari ka tirsanaa ciidamada dowladda ku dilay meel u dhow hoteelkii hore ee Lafween oo ku yaala inta u dhexaysa isgoyska Fagax iyo xaafadda Sisi ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa ka dhacay afaafka hore ee Bar Fenus oo xilligaasi uu ku sugnaa askariga la dilay, sida ay goobjoogyaal u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Dilka kadib ayaa ciidamo booliis ah oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn halka uu dilka ka dhacay waxay toogteen mid ka mid ah raggii dilka geystay. Ciidamada ayaa goobta waxa ay ka qaadeen meydka askarigii ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo shaqsigii ka dambeeyey dilkaasi, iyaga oo howlgal aan wax natiijo ah ka soo bixin halkaasi ka sameeyey. Shalay ayay ahayd markii sidoo kale ciidamada booliiska degmada Wadajir ay qabteen laba ka mid ah rag suuqa degmadaasi ku dilay askari ka tirsanaa ciidanka maamulka degmada Wadajir, kuwaas oo isku dayay inay baxsadaan. Sida degdegta leh oo ay booliiska ugu jawaabayaan dilalka iyaga oo durba qabanaya ama dilaya dableyda geysata ayaa muujinaysa sida waxqabadka booliiska gobolka Banaadir uu sare ugu sii kacayo. Madaxweyne Farmaajo oo heshiis cad la gaaray dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta wadahadalo socday muddo dhan 5 saacadood kadib. Labada madaxweyne ayaa saaka waxa ay keligooda fadhiyeen muddo 5 saacadood ah, waxaana warar hordhac ah oo laga helayo Nairobi ay sheegayaan in lagu heshiiyey 3 qodob: 1. arrinta badda oo heshiis laga gaaray; 2. arrinta doorashooyinka Soomaaliya oo heshiis laga gaaray; 3. iyo arrinta Jubbaland oo ayadana heshiis laga gaaray. Madaxweyne Farmaajo waxay ahayd inuu saaka xamar ku soo noqdo si uu uga hortago banaanbaxa beri laga cabsi qabo in uu gilgilo guud ahaan magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxaa ugu muhiimsanaaday in uu Kenya la heshiiyo. Shalay ayuu madaxweyne Farmaajo aflagaado u geystay cid kasta, sida dowladaha carabta, kuwa dariska iyo mucaaradka oo ay xitaa ku jiraan kuwii uu biili jiray oo uu biilka ka goostay. Wixii warar dheeraad ah halkan ayaad kala socon doontaan, balse wararkeena kale ee maanta haddaan u gudgalno waxaa ka mid ah:
waxa magaalada muqdisho ka socda qaban qaabadii ugu dambeysay banaanbixii ugu weynaa awid ee xamir ka dhaca kuwii maxkamadaha kadib. Dad badan oo ay shabakada sirta media la xiriirtay ayaa u sheegay inay cabsi weyn ka qabaan in uu yimaado isku dhac, waayo dowladda waxaa ku adag in ay aqbalaan banaanbaxa, balse ma awooda banaanbax sidaasi u weyn in ay hor istaagto. Dhinaca kale, ciidamada waa dad Soomaaliyeed oo weli Eritreyaankii lama keenin ama ma aha kuwii beedhabo ee amxaarada xasuuqooda uu madaxweyne Farmaajo u adeegsaday uguna hambalyay leynta dadkiisa. Ilaa xalay waxay nabadsugidda iyo madaxda dowladda gudaha dalka jooga ay isku dayayeen in ay helaan cidda abaabulaysa banaanbaxa oo xitaa laga cabsi qabo inuu ku fido guud ahaan dalka oo dhan. Ujeedooyinka banaanbaxa ayaa dowladda ku sheegaysaa in uu yahay mid lagu wiiqayo dowladda nabad iyo nolol, iyadoo shacabka ay ku sheegeen in uu yahay mid lagu qaadayo dhammaan dhagxaanta yaala jidadka xamar oo la isugu furayo magaalada Muqdisho, mid loogu muujinayo digniin ah in uusan madaxweyne Farmaajo dacwada badda ka geli karin wax waanwaan ah ee loo daayay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, in uusan mar kale saxiixi karin ama codsan karin wax dib u dhig ah oo ku aadan dacwada badda. Sidoo kale, abaabulka ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa baraha bulshada ku kulmaan ee internetka oo dadka lala wadaaga macluumaad, kuwaasi oo muujinaya in qof waliba loo diray dambaal ah adigu isbadbaadi ee kasoo qaybgal furitaanka jidadka xamar. Qaar ka mid ah dhalinyarada loo xilsaaray qabanqaabada ayaa sheegay in ay direen fariimo ilaa 10,000 ka badan. Sidoo kale waxay sheegeen inuusan jirin qof isku xiro oo banaanbaxa wada, balse uu ku bilowday hadalheyn iyo dareen dadka qaar ay ka qaadeen cunaqabateynta xun ee dowladda ay gelisay magaalada Muqdisho. Mucaawinadii loo diiday dadka fatahaadda ee beledweyn, jidadka caasimadda oo kale xiran, maciishadii oo cirka isku shareertay, iyo iyadoo wax rajo ah aysan soo muuqan in ay dowladda rabto wax ka qabadka arrimahani. Banaanbaxayaasha oo isugu jira dhalinyarada magaalada ka shaqaysata ee bajaajleyda, caasileyda, gaari gacanleyda, habeenka jidadka dhinacooda ku ganacsada, ayaa waxaa la sheegayaa in ay kusoo biirayaan culimada Ahlusunna oo la sheegayo in ay soo bandhigayaan cududooda xamar, waxaana la filayaa inay kusoo biiraan ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha oo dhibaatooyin badan ku qaba in ay gaaraan goobahooda waxbarasho. Dadka aadka ula socda arrimahani waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ay wax weyn ka bedesha arrintani siyaasadda dalka, waayo waxaa dalka ka maqan madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, waxaana dalka u taliyo Fahad Yaasiin oo la hubo in uu rabo in uu muujiyo awood beenaad oo isoo haysta inuu yahay shaqsi wax ka bedeli kara xaaladda dalka. Waxaana bartilmaameedka ugu horeeya ee dhalinyarada Kaaraan, Shibis iyo Boondheere leeyihiin kaasoo ah inay jebiyaan ganjeelka uu jidka dhexdiisa ka dhistay Farmaajo cabsi darteeda. Banaanbaxa oo la sheegay inay ku tartamayaan dhalinyarta degmooyinka gobolka Banaadir, cidda ugu badan ee soo baxda iyo ciddii iska wada qaada dhagxaanta ayaa hal mar bilaaban doona, wuxuuna ugu dambeyntii kusoo aruuri doonaa banaanbaxayaasha kilomitir 4. Shaqsi diiday inuu magiciisa noo sheega ayaa yiri, ma ahan banaanbax qorshe u baahan, waayo ma ahan mid siyaasadeed ee waa mid loo dhan yahay, waana mid taabanaya cid kasta caruur iyo ciroole oo xamar degan oo noloshooda ciriiri la geliyey, wuxuuna wax weyn ka bedeli doonaa noloshii iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa haboon in dhalinyarada iyo guud ahaan shacbiga ay fahmaan in banaanbaxyadu ay yihiin awood shacbi cid kasta ha bilowdee, waxaana lagu bedelay dowladihii dadka dhibi jiray sida Lubnaan, Ciraaq oo uu hadda ka socdo, Qadaafi, Mubaarak iyo kuwo kale oo badan. Waxaase shardi ah in aan la bilaabin banaanbax aan la wadeynin ilaa guusha laga rabo laga gaaro. Haddii kale, dowladda waxay dhibaatooyin u geysan doontaa dadkii banaanbaxyada haddii ay weli sii jirto. Dadka banaanbaxyada wada ayaa waxa ay baraha bulshada ku soo bandhigeen sawiro kaaga muuqanaya awoodda shacbiga ay u leeyihiin in ay iska dulqaadaan dowlad nolosha ku dhiibta. Siyaasaddu waa halkeeda oo mucaarad iyo muxaafid ha isku haystaan, laakiin xaniwaada Muqdisho waa gaboodfal u baahan in ay shacbiga cududooda ku saxaan oo ay qasab ku furtaan magaaladooda si ay dadku u noolaan karaan. Dhagxaan ammaan shacbiga uma keenaan waxaa dhigtay kuwa dowladda ah oo ay ahayd in ay shabaab iska celiyaan. Farmaajo jidka ayuu ganjeel ku goostay cabsi darteeda, laakiin waxaanu ogeyn in gurigaas weligiisa astaan u ahaa cadaadinta iyo caburinta shacbiga oo xoog lagu galay markii laga saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Guud ahaan, intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada Sirta Media.